فضلا سبسكرايب سار هنا إلابن إناد جنبليل كفرتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta halkan waxay la wadaagi doonaa cuntooyin dhowr ah oo ay muhiim tahay inaad ka fogaatid haddii aad qabtid wax la yiraahdo gaaska ama stomach ulcer. haddaba lambarka koowaad waa inaad isku daydaa inaad ka fogaatid caanaha. sababtuna waxay tahay caanuhu ma caawiyo ka hortagga gaaska, waxayna xitaa kordhinaysaa in xanuunkii kasii daro ayadoo kor u qaadaysa in la soo deeyo acid badan. lambarka labaad, ka fogow cuntooyinka ay ku badan yihiin dufinta. markii aad cuntid cuntooyinka ay ku badan tahay dufintu waxay qaadanaysaa in la dheefshiido waqti badan, haddaba waxay keeni kartaa in xanuun yimaado. sidaa daraadeed waxaa fiican inaad ka fogaato. lambarka saddexaad waa inaad isku daydaa inaad ka fogaato cuntooyinka ay ku badan yihiin basbaaska. dhakhaatiirtu waxay isku raaceen in cuntooyinka ay ku badan yihiin basbaaska uu yahay kan ugu badan ee sababa gaaska. haddaba isku day inaad ka fogaatid cuntooyinka aadka u badan yihiin basbaaska. lambarka shanaad waa inaad isku daydaa inaad ka fogaatid jukuleetaha ama wax loo yaqaano shukulaatooyinka. sababtuna waxay tahay waxay leeyihiin faa-iidooyin dhowr ah, laakiin waxay sababaan nasasho la-aan ama raaxo la-aan dadka qaar ee qaba gaaska. lambar shanaad, kafeega mararka qaar wuxuu sababaa in xanuunka gaaska uu kasii daro. haddaba waxaa aada u wanaagsan inaad weydiisid takhtarkaaga. haddaba waxaan kula talin lahay intaysan calaamado dhowr ah ama calaamadooyin daran kaasoo muuqanin, waxaan aada kula talin lahaa inaad mar waliba takhtarkaaga la tashato. haddaba haddaad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan ha ilaawin inaad subscribe ka saarto si aad nala socoto cashiradeena.